iskahormaad u dhaxeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Nuruddin Sharde ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in iskahormaad xoogan oo u dhaxeeya ciidanka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab xalay uu ka dhacay xiro ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga degan yihiin duleedka magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Xeradan ayaa ku taala dhinaca koonfureed waxayna kaga beegan tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaana degan Itoobiya ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rasaas iyo sidoo kale madaafiic xoogan ayaa lagu turay xeradan iyadoo dagaalyahanka ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay rasaas xoogan ay ku fureen xeradan isla markaana ciidankii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ay halkaas ku sugnaa iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xerada. Inta la og yahay wiil dhalinyaro ah oo rasaasta dhacaysay gurigiisa ay ugu tagtay ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray iskahorimaadkan xalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kaasoo koobnaa. Mana jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku aadan iskahorimaadkan kooban oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Inta badan deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya waxaa inta badan xirooyinka iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka AMISOM ay leeyihiin weerar kale duun ku qaada Al-Shabaab. Adbaadu ma santay Nuruddin. Guddiga doorashooyinka madaxa banaana ayaa shaaciyay in la dhameystiri doono sharciga doorashooyinka dalka sida warkan oo ku faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax banaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimi Yare ayaa sheegtay in golayaasha baarlamaanka ay kala shaqeynayaan dhameystirka shuruucda aan looga maarmin dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana sharciyadaas ka mid ah sharciga doorashooyinka, waxaana hadda soo meelmariyay golaha shacabka. Iminka waxa uu horyaalaa golaha aqalka sare ee dalka, iyana waxay mariyaan akhrinta koowaad. Xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa sheegay in wax badan ay ka bedeli doonaan sharciga doorashooyinka, waxna ay ku dari doonaan. Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimi Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan, ayaa hoosta ka xariiqday inay jiraan sharciyo kale oo horyaala golayaasha baarlamaanka, kuwaas oo muhiim u ah inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilliganna ay ka codsanayso baarlamaanka Soomaaliya inay dadajiyaan meelmarintooda. Sharcigan qabyada ah oo maanta ay tahay sharci taariikhi ah oo ah midkan doorasho ku qabsan laheen 2020 iyo sanadaha dambe oo soo socda, sharcigii doorashada lagu geli lahaa saa u wada habeyn laheen, aan u aragna annaka aan ka warbixinay golahuna waxayna si guddiguna wuxuuna siiyey runtii isbays fiican oo aan fikradeenna ku dhiibanno oon aan si wanaagsan uga hadalno. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa. Waxaa saaran mas-uuliyad culus oo dalkan siduu hore ugu socon lahaa, siduu doorasho u aadi lahaa, sidii demokratiyadiisa aad loo xoojin lahaa, sidaa nabad ugu wada noolaan laheen. Maxaa yeelay xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayuu hadda hor yaalaa sharciga doorashooyinka. Horey xubnaha golaha shacabka ayaa u soo meelmariyey, waxaana jira sida ay sheegtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan, shuruuc kale oo muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu ka dhacdo sanadka marka la gaaro 2020. Dowladda Mareykanka ayaa wada qorshayaal lagu dhexdhexaadinayo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Faadumo Aadan Yuusuf ayaa soo koobaysa. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjiraha Doolan Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweyneyaasha dowladda goboleedka, isla mar ahaantaana ay ka wada hadleen baahida loo qabo in si wadajir ah wax looga qabto caqabadaha taagan iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha maamulka gobolada dalka. Dib u bilaabidda hannaanka wadahadalka iyo isu tanaasulka ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Dowladda Mareykanka waxaa ka go'an sare u qaadida hadafka waddanka iyo xaqiijinta Soomaaliya barwaaqada u ah dhammaan Soomaalida, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Mareykanka, isaga oo intaas ku daray in ay dadaalo dheeraad ah ku bixin doonaan sidii ay u wada hadli lahaayeen dowladda dhexe iyo xubnaha maamulka gobolka dalka.
kuwaasi oo haatan lahayn xiriir wanaagsan. Safiirka Mareykanka Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay wada kulamo uu kula qaadanayo madaxweynayaasha qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedka dalka qaarkood, isaga oo kala hadlaya sidii loo dardargelin lahaayey isu soo dhowaanshaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedka dalka. Xiisad dagaal ayaa saakay ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan maamulka Soomaaliland. Xiisada ayaana timid kadib markii taliye ku-xigeenka qaybta 7-aad ee ciidamada Soomaaliland Ibrahim Ashkir xabsiga la dhigay talaabadaasi oo ay ka caroodeen ciidan ka tirsan maamulka Soomaaliland. Kulamo xal looga raadinayo khilaafka galmudug ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Mar kale Nuruddin Sharda ayaa faahfaahinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu ku jiro xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay kulamo xal looga raadinayo khilaafka dowlad goboleedka galmudug ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Kulamadan ayaa ah kuwa isdaba jooga isla markaan lagu doonayo in gabi ahaanba lagu qanciyo dhinacyada tabashada ka keenay qaabka loo dhisayo dowlad goboleedka maamulka galmudug oo ay ugu horeyso Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka galmudug, kuwaas oo ku eedeynayay in dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin iyo ay ku sameynayso doorashada ka dhacaysa deegaanka ka tirsan maamulka galmudug islamarkaana la afduubtay doorashada galmudug. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda deegaanadaas islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka galmudug ayaa saacadii la soo dhaafay kulamo kala duwan ka waday magaaladaas iyadoo xal loo raadinayo khilaafka daba dheeraaday ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay eedeymo loo jeedinayay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha galmudug oo laba qayb u kala jabay, kuwaas oo la kala saftay Ahlu Sunna iyo sidoo kale guddiga waa guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Waxaana jirtay cabashooyin xoogan oo ka soo baxaya musharaxiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha siyaasiyaasha galmudug, kuwaas oo eedeymo kala juun u jeedinaya guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug. Halka warkaasi subaxad ka dhageysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda, kalkaaliso u dhalatay dalka Hindiya oo ka howlgalaysay cisbitaal ku yaala Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya ayaa laga helay caabuqa corona oo qiyaastii 12 ruux ku dilay dalka Shiinaha. Boqolaal shaqaale caafimaadka oo ka howlgalaya cisbitaalka Al-Hayaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa la marsiiyey tijaabooyin ku aadan caabuqaasi, balse saraakiisha tijaabada sameynaysay ayaa hal kalkaaliso ka helay caabuqa. Cisbitaalka ay ka howlgalaysay kalkaalisada ayaa waxa uu ku yaalaa meel 900 kilomitir uga beegan magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana durba gudaha dalkaasi ka bilaabatay feejignaan dheeriya oo ku aadan caabuqan oo dadku ay si fudud ku kala qaadi karaana. Ugu dambeyntiina mas-uul sare oo u hadlay xukuumadda Washington oona lagu magacaabo Brian Hogg ayaa sheegay in haddii taliyaha cusub ee ciidamada kacaanka Iiraan uu maro wadadii Qaasim Suleymaani ay isaguna qarajin doonaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa taliyaha cusub ee ciidamada kacaanka Iiraan u magacaabay Ismaaciil Qaani kadib Mareykanka markii uu duqeyn ku dilay horaantii bishii Jeneraal Qaasim Suleymaani, isagoo ka qaybgalaya shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee ka soconaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan ayaa wargeyska Sacuudiga laga helay in uu sheegay in ay beegsan doonaan taliyaha cusub ee ciidamada kacaanka Iiraan haddii uu ka hor yimaado xukuumadda Washington. Xiisadda Mareykanka ee Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii magaalada Baqdaad duqeymo laga fulayay Mareykankuna ay ku dileen taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan Jeneraal Qaasim Suleymaani caabuqa. Cisbitaalka ay ka howlgalaysay kalkaalisada ayaa waxa uu ku yaalaa meel 900 kilomitir uga beegan magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana durba gudaha dalkaasi ka bilaabatay feejignaan dheeriya oo ku aadan caabuqan oo dadku ay si fudud ku kala qaadi karaana.
ugu dambeyntii mas'uul sare oo u hadlay xukuumadda Washington oo ana lagu magacaabo Brian Hawke ayaa sheegay in hadii taliyaha cusub ee ciidamada kacaanka Iran uu maro wadadii Qasim Suleimani ay isaguna qarajin doonaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iran ayaa taliyaha cusub ee ciidamada kacaanka Iran u magacaabay Ismaaciil Qaani kadib Mareykanka markii uu duqeyn ku dilay horaantii bishii General Qasim Suleimani isagoo ka qaybgalay